dalkan uu la horumari lahaa waxay tahay siyaasiyiintan 20-kan sano 10-kan sano gacanta ku haysay hordaysay qalbigooda halkan ma yaalo, qalbigooda meel kale u jiraa. 40% inta ku jirta baarlamaanka waa dad noloshooda ay ku xiran tahay dibadda, ay ku xiran tahay yacni waxbaa iyaga faakayso mayna bixin, dambaa geysay, qurbaha geysay, laakiin waxaa ilaahay dhaliyay un maanta caruurtooda inay xagga jirto, reerahooda inay xagga jiraan. 40% baasaboorkooda sitaan fasax yar hadii la qaado waxay ku xisaabtamaan, bixidaasi ku xisaabtamayaan. Golaha maxaan ku dhahdaa xukuumadda waxaa ka buuxa qaar badan oo dibadda ka yimid baa ka buuxa. Waxaa hadda nagu soo biiray kuwii hore u joogay Turkiya naga wada aadeen. Qof markuu Turkiya aado caruurtiisa u rarto halkaas degana maba ka warqababa caafimaad darada dalkan jirta, aqoon xumada jirta, amniga xumada jirta, waxaas warba uma hayaba. Siyaasiyiintii hadda isu soo taagaya inay yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan wax bedelno, Britain wax hagaajinaynaa nidhaahno, inay inta halkan nooga guuraan oo ay Nairobi noo fariistaan, halkaasita maxaan ku dhahdaa ay ayaga ku shooraan meel qurxoon oo fiican oo wixii kale ugu heliyaa way soo bixi doonaan. Anigu way la khaldan tahay. Hadday dalkan dan ka leeyihin waa inay dhex joogaan, dhibkiisu waa inay dhex joogaan. Dhibkay dhex joogaan waxaa ka mid oo la rabay inay u adkaystaan waxa weeye 40 sano ka hor rag baa dalkan jooga, maxamed siyaad bay nidaamkiisii iyo diideen. Danta waxay ku khasabtay inay xadka gudbaan oo halkaas tagaan oo ay Itoobiya galaan, meeshaasay duulaan ka soo qaadaan oo saas ku yimaadaan. Maarta kii cilciririya waa in waxay isbedelaan. Ciriiriga dadkan ay qabaan aada la qabaysaa, waa inaad nidaamka jira xuquuqda aad leedahay halkan aad ku dhacsataa inaad cararto oo dhuumato oo aad meel kale tagto maaha. Halkaan ku qabso shirarkaaga, isugu tag, waxaad u diyaar garoobaa adoo meesha ku jira godka jilcoo in lagu geeyo u diyaar garow. Sacrifice-ka la rabo siyaasadda loo gelayo wax lagu hagaajinayo waa kaas waayo. Markaasaan annagana waxaan runaa kan imaan doonana inuu ahaado qof ku dhex shaqeeya nidaam dowladeed oo aan qofna la caburinin, qofna aan xaqiisa laga qaadaynin. Waa inta noogu qoran, dastuurka noogu qoran, qof walba inuu heli karo oo aan asxaan qofna looga baryeenin. Maarta markii hebel baa la xiriiro lasoo daayay la yidhaahdo allah ku barakeeya, mar haddaad soo daysay maxaad marka hore u xirta, muxuu dembi hoogale, maxaa lagu haystaa, sharciga ma la mariya, mar walba inay taagan tahay wey. Yacni dowladnimada tan ma iska hagaagayso hadday aan la ilaashanin, mataqaana ma hagaagayso. Marka anigu waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinteena halkaas jira, hal mar oo qof meel uu gaaray waxba ma ahan, laakiin in iyadoo dhanba la raro oo meel kale la geeyo completely aniga waxay la tahay inaynan sax ahayn dadka Soomaaliyeed inay ku xisaabtamaan. Midda tan ah maxaan ku dhahdaa qaranimada iyo wax laga hadlaayayo, haddii dowladda farmaajo iyo dadka ku jiraa iyo ay kuwaas farta ku fiiqaan waa goonidooda waay, laakiin dad badan oo kaleeto iyagana aan la haysan ra'yi ahaana la qabaa buuxa oo aaminsan xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Kenya, in dhibaato ay ka jirto baddan laysku haysto, la rabo in la difaacdo, in maxaan ku dhahdaa aan taakala soo gudbin. Dal baa maxaan ku dhahdaa haddii amnigiisu xun yahay waa laiska soo gudbi karaa? Ma soo gudbi kartid. Waxaa la soo gudbaa oo keliya markaa taag darad tahay. Qolo taag leh oo inta loo soo gudbo la maamulaa ma jirto. Waqtigan xaadirkaan joogno, Kenya goorta rabtay soo kacdaa, meesha rabtana way duqaysaa, dad masaakiin oo badanna way ku dhammaadaan. Ganacsiga Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahdaa la burburina waa buuxaa. Waxaas wax dowladdan ku xiran maaha, waxa weeye waa wax ku xiran shacabigeenna Soomaaliyeed, dalkeenna, danteenna ku xiran weeye. Mataqaanaa siyaasadda iyo haddayn inaan waxa weeye aan kala saarno. Maarta wixii xaqa waan sheegaynaa, qofna inaan u durbaantunno diyaar uma ahayn, qofna inaan nacayb aan u qabno dartii aanu wax uga sheegno diyaar uma ahayn. Waxaan runaa dan Soomaaliyeed inaan ka hadlano, ra'yigeenna meeshuu gaarana ma ahan ra'yi oo cid lagu wax yeelaynayo ma ahan. Maarta dalkan waxbaan ku leenahay, waa soo dhex joognay maalintii qaraxa dhacay, maalintii maxaan ku dhahdaa dowladda naga burburtay, ilaa maantaan dhex joognaa. Waxaan rabnaa inuu noo hagaagaan rabnaa, ki yimaada inuu hagaajiyaan rabnaa. Dooddeedana waa furan tahay, dooddan xaq baan u leenahay, meel walbana waa ka sheegan waxaan leenahay. Waa dadka baxayo siyaasiyiinta, waxaan rabnaa dadkooda inay dhex joogaan, dhibka la qabaan, halka kan nagula shiraan, halka kan maxaan ku dhahdaa ay waxooda ay ku daafacdaan.